filmka wuxuu ku bilaabanayaa qol ay ku jiraan kooxda ganacsata Dragiska ayagana waxa hal mar u soo dhumanaya ninkan oo Terry lagu magacaabo isagana wuxuu bilaabay inuu si qarsoon u xado lacagahooda si kastaba ha ahaatee markuu banaanka u baxay Selma Flan ah booliis ay halka ku qabanaya ugu dambeyntiina waa ay xirayaan booliiska kadib markii baaritaan dheer ku sameeyeen Terry waxay ogaanayaan in Terry uu mar ka mid ahaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran sidoo kalena waxaan ogaanayna in Terry uu ku guuleystay abaalmarino kala duwan oo ku aadan dhinaca dagaalka isagana waxa uu ka soo qaybgalay dagaalo kala duwan oo Mareykanka ku qaaday meelo kala duwan intaas kadibna Terry waxa wareysi ka qaaday sarkaalkan oo lagu magacaabo Harvey isagana markuu bilaabay inuu weydiiyo waxa ku qasbay inuu geysto xatooyadan Terry wuxuu u sheegay in arintan ay ku qasabtay in gabadhiisa ay xaalad halis ah ku jirto maadaama uu awoodi waayay inuu bixiyo qarashaadka caafimaadkeeda ku baxaya Harvey wuxuu u sheegay in arintan uu ka caabinayo si kastaba ha ahaatee Harvey wuxuu u sheegay in howlgal uu u dirayo marka hore howlgalkan aanu ku aadana in Terry uu geenayo xabsiga isagana ay shaqadiisa tahay inuu baaritaan ku sameeyo maamulaha guud ee xabsiga maadaama ninkaas lagu eedeeyay inuu gudaha xabsiga ka geysto dambiyo caalami ah Harvey wuxuu u sheegay in ujeedka uu diray uu yahay inuu caddeymo ka keeno kuwaasoona ka hor imaanaya arrimaha xuquuqul insaanka Terry ugu horeen uu ka diiday inuu shaqadan qabto si kastaba ha ahaatee markii sarkaalkan uu xasuusiyay intaasan ay xabsi lagu xukumi doono maadaama uu xatooyo geystay ugu dambeyntiina Terry wuu ka aqbalay inuu howlgalkan galo si markaana u badbaadiyo gabadhiisa intaas kadib sarkaalkan Harvey wuxuu damaanad qaadayaa caafimaadka gabadhiisa intaa kadibna Harvey wuxuu siinayaa xuq ku saabsan xabsiga uu geenayo isagoona u raacinaya inuu taxaddar badan muujiyo Terry ugu dambeyntii xabsiga ayaa la keenayaa intaas kadibna ninkan oo lieutenant lagu magacaabo ayaa u sharxaya shuruucda ka jirtaba gudaha xabsigan Terry marka la keenay qolkiisa wuxuu arkayaa in qolka ee mobile ugu sii diyaarsanaa mobile-kana waxaan ogaanina mobile-ka uu ku gudbinayo cadeymaha maalintii xigtayna ilaalada si qasab ay ku soo kacinay maxabiista si ay u quracdaan intaas kadibna mid ka mid ah maxabiista kaasoona Boris lagu magacaabay ayaa bilaabay inuu u booteeyo si kastaba ha ahaatee Terry hadalkiisa waxba kama soo qaadayo xoogaa kadibna Terry wuxuu arkayaa in dhammaan maxabiista iska ciyaarayaan intaa kadibna mid ka mid ah maxabiista uu sheegaya inuu la qabsan doono bahjabiga xabsiga Terry waxa intaa kadib uu maanayaa ninka oo maxbuus ahaa oo Furu lagu magacaabay kooxdiisa Furu wuxuu u soo jeedinayaa inuu ku soo biiro kooxdiisa si kastaba ha ahaatee Terry wuu ka diidayaa isagoona u sheegay inuu kaligiisa joogayo Terry mar isagoo nadiifinaya gudaha xabsiga wuxuu arkayaa koox mafia ah oo Mexico u dhashay u booteenaya bah ninkii Furu lagu magacaabay maadaama Furu uu ahaa ninka ka mas'uul ah dhammaan maxabiista marka laga soo tago maamulaha guud ee xabsiga kooxda mafiyadani isla markiiba waxay bilaabeen in Furu ay la dagaalamaan si kastaba ha ahaatee Furu wuu ka adkaanayaa dhammaantooda maadaama uu tobar heer sare ah haystay xoogaa kadibna Terry oo qolkiisa soo aaday waxa isagana soo weeraray kooxdii mafiyada ahayd si kastaba ha ahaatee maxbuus kale oo Bonis lagu magacaabay ayaa caabanaya Terry isaga ayaana ka qabanaya kooxda gangisterada ah si lama filaan ahna ilaalada ayaa halka imaanaya ayagoona kala qabanaya dhammaantooda ugu dambeyntiina kooxda mafiyada ah ee dagaalka bilaabay qol gooni ah ayaa lagu xirayaa Terry xilliganna wuxuu soo xasuusanayaa gabadhiisii yareed ee jirneyd intaas kadibna maamulaha guud ee xabsiga wuxuu ciqaabayaa dhammaan kooxdii Mexicaanka ahaa ee dagaalka soo qaaday ugu dambeyntiina ayaga way ka raali gelinayaan Terry dagaalkii ay ku qaadeen intaas kadibna maamulaha guud ee xabsiga Terry uu u sheegayaa ganacsigiisa gaarka ah ee ku dhex yaala xabsiga isagana si uu xabsiga xiiso ugu yeelo wuxuu u sheegayaa in dagaal u dhexda maxabiista ka bilaabayo intaas kadibna Terry waxaa loo keenayaa dharka dagaalka isagoona markaa la soo raacinayo gabadhan oo Gina lagu magacaabo ugu dambeyntiina waxay keenaysaa qol kale oo cusub isagana halkaas wuxuu ku arkayaa saaxiibkiisii Bonis lagu magacaabay Bonis wuxuu u sheegay inuu iska ilaabo nolosha banaanka ah sidoo kalena wuxuu u raacinayaa inuu la qabsadaba dagaalada ka dhacaya gudaha xabsiga isagana wuxuu u ballanqaaday inuu ka caabinayo dagaalka Terry intaa kadib mobiilkiisa ayuu bilaabay inuu qabsado isagoona xogta dagaalka u gudbinaya sarkaalkii Harvey lagu magacaabay si kastaba ha ahaatee sarkaalkan wuxuu ka dalbanayaa inuu u soo gudbiyo caddeymo muuqaal ah intaas kadibna Bonis Terry ayuu tababaraya isagoona sidoo kale baraya dhammaan dagaalyahanada xabsiga ku dhex jira Bonis sidoo kale wuxuu baraya kooxda mafiyada ah ee uu hogaamiyaha u yahay ninkii Furu lagu magacaabay Bonis wuxuu u sheegay in Furu uu yahay ninka ugu awoodda badan xabsigan intaas kadibna ilaalada Bonis iyo Terry u qaadeen goobta dagaalka halkana wax sharci ah kama shaqeynayo dhammaan maxabiista kale aan ka qayb galayna dagaalka waxay ka daawanayaan TV banaanka yaalay isla markiina dagaalka wuu bilaabanayaa Terry isagoo mobiilkiisa adeegsanaya si qarsoodi ah ayuu u duubayaa dagaalka dhacaya halka maamulaha guud ee xabsigana uu iska daawanayo dagaalkan isagoo ku raaxaysanaya dhammaan dadka daawadayaashana waxay aad u taageerayaan Furu maadaama uu ka adkaaday ba laba ka mid ah dadkii ula dagaalayay maalintii xigtayna Terry waxaa loo ballamanayaa nin Mexican ah oo dagaalyahan ah nasiib wanaagna Terry dagaalkan wuu ku guuleysanayaa intaas kadibna kadib markuu dagaalka dhammaaday maamulaha guud ee xabsiga ayaa Furu u soo bandhigaya inuu dalabadaba hadiyad walba ay u doonayo maadaama uu ku guuleystay ba dagaaladii uu u soo bandhigay si kastaba ha ahaatee isaga wuxuu weydiinayaa sababta Bonis uu Terry u caabinayo maamulaha xabsigana wuxuu u sheegay in Bonis uu doortay ba in Terry u caabiyo
سكستب ها آهاتي فرو وحاسوسانيا بلانتي وها دكور كاقادي تاسونا اهيد ان او ديب او سين دونا بحورية ديسا اونا كساري دونا حابسيقا مهدام او ساقي هاي بننك كلي اكا عابي اريماها محابيستا ان تاس كدمنا فرو وحو بلابي ان او قوهان جابو هادي حورية ديسا او ديب او سين واي اونا كباحو بلانتا ان اساقا او دمانت قاد دونين با واح كوح ديسا ما فيا داه اكا جيسان دون دابا قوذاها حابسيقا ان تاس كدمنا مامولا حابسيقا وحو سو جدنيا ان دقاليهان او كانيو هادي او كاعت كادان او ديب او سين دونا بحورية ديسا حوغا كدمنا تيري واح صوب وقانيسا لويرات lagu magacaabo Janet gabadhana waxay u sheegaysaa inay kiiskiisa gacanta ku hayso ayna doonaysa inay xabsiga ka soo saarto Terry markuu ka diidan arintaas gabadhana waxay u sheegaysaa in gudaha xabsiga uu ka socdo ganacsi qarsoon kaasoona laga ganacsado bajirka binaadamka ugu dambeyntina waxay u dhaafaysaa lambarkeeda hadii uu doonayo basi uu dib u la soo xiriiro intaas ka dibna bonus Terry uu diyaarinayo dagaalkiisa xiga maadaama uu bixi doono baa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu fiican ee xabsigan marka la gaarinayo dagaalka Terry waxa uu suurgalayso inuu ka adkaado ninkii uu baxay isagoon hal fiir ku dhufanaya goobta dagaalka ayuu inta kadib isaga tagaya intaas ka dibna Terry bonus uu weydiinaya inuu wax uga sheego banooloshiisa bonus inta kadib wuxuu uga sheekeynayaa qaabkii uu xabsigan u soo galay maalintii xigtayna dhamaan maxabiista Terry ay u arkeen inuu yahay banin halis badan tani awgana ayaga waxay isku dayeen inay dilaan isla markaana Jean ayaa soo muuqanaysa iyadoo isku dayaysa inay kala celiso si kastaba ahaatee mid ka mid ah kooxdan ayaa mindi gelinaya ayada halkaas inuu kaga cararaya ninka maamula xabsiga Terry ayuu u mahadcelinaya maadaama uu sharaftiisa ilaaliyay Terry wuxuu inta kadib bilaabay in maamulaha xabsiga uu ka dalbado in isaga loo balamiyo baa ninkii dagaalyahanka ah ee Fru lagu magacaabay dhanka kalena Fru wuxuu bilaabay in kooxdiisu u canaanto maadaama ayagii ahaayeen ba kuwii Terry weeraray sidoo kalena Jean dhaabacay intaas kadibna maamulaha guud ee xabsiga ayaa bilaabay in dhammaan maxaabiistii dagaalka gashay uu soo qaqabto lieutenant ayuu inta kadib ku amray in laba ka mid ah uu dilo maadaama ay dibiyeen ba mid ka mid ah sharciyadii u yaalay xabsigan Fru kadib markii la weydiiyeen waxa ay sameeyeen asxaabtiisa isaga wuxuu u sheegay inuusan amarka bixinin si kastaba ha ahaatee Fru waxaa lagu qasbayaa loona sheegayaa in dagaalka xiga uu bixi doono ba ninkii Terry lagu magacaabay Fru isla markii buu bilaabay in Terry uu booqdo isagoona u sheegay in dagaalkan uu ka badin doono si kastaba ha ahaatee Terry dhag jalaq uma siinayo hadalkiisa Terry intaa kadib wuxuu bilaabay in sarkaalkii Harvey lagu magacaabay uu ogeysiyo in isaga uu la dagaali doono ba maxbuuskii Fru lagu magacaabay Terry wuxuu bilaabay inuu laba jabaaro tobarkiisa si uu dagaalkan ugu guuleysto sidoo kalena wuxuu soo xasuusanayaa gabadhiisa yareed ee jirneed intaas kadibna marka la gaaray maalinta dagaalka maamulaha xabsiga ayaa ku dhawaaqaya inuu bilaabay ba dagaalka Terry iyo Fru u dhaxeeya dhammaan dadkii daawanayna waxay bilaabeen inay aad ugu farxaan isla markiina dagaalka ayaa bilaabanaya Terry ugu dambeyntii nasiib wanaag waxa uu suurgalayso inuu ka guuleysto intaas kadibna Terry wuxuu bilaabay cadeymaha dagaalka inuu u diro sarkaalkii Harvard lagu magacaabay isagana wuxuu u raacay in halaan ay cadeymo ugu filan tahay si kastaba ha ahaatee sarkaalkan wax jawaab ah ma siinayo maalintii xigtayna gudaha xabsiga waxaa looga dhawaaqay in Terry uu yahay ninka ugu awoodda badan maamulaha xabsigana wuxuu bilaabay in dhammaan xabsiga uu ku soo wareejiyo dhammaan maxabiista u bartaan intaas kadibna ninka maamulaha xabsigan Terry uu soo jeedinayaa inuu ka caabinayo ba ka baxsashada xabsigan si kastaba ha ahaatee Terry wuu ka diidayaa fikraddaas ugu dambeyntiina maamulaha xabsiga wuxuu bilaabay in Terry uu tusiyo ganacsigiisii qarsoodiga ahaa ee ugu dhexwada xabsigan Terry markuu arkayna ganacsigan kotorbaanka ah isaga aad ayuu ula yaabayaa si kastaba ha ahaatee maamulaha xabsiga ayaa u sheegay inuu yahay ba ganacsi uu isaga faa'iido badan ka sameeyo intaas kadibna Terry uu soo jeedinayaa in ganacsigan kotorbaanka uu isagana qayb ka noqdo si kastaba ha ahaatee Terry wuxuu u sheegay inuu kasoo fikirayo kahor intuusan bixinna wuxuu bilaabayaa in haaf ka mid ah daroogada oo meesha taal uu halka ka qaato si la mid ah taani Terry waxaa la tusinayaa dhammaan meedadka dadkii uu dilay isagoona loo sheegay in xubnahooda laga ganacsan doono intaas kadibna maamulaha xabsigan ayaa Terry u qaaday sarkaalkii Harvard lagu magacaabay Terry wuxuu bilaabay inuu aad u argagaxo kadib markii uu ogaadayba in maamulaha xabsiga iyo sidoo kale sarkaalkii Harvard lagu magacaabay ay wada shaqeeyaan maadaama cadeymo kala duwan uu gudbin jirayba maamulaha xabsiga wuxuu bilaabay inuu u sheego in isaga iyo sarkaalkan ay ka wada shaqeeyaan baa ganacsigan sharci darrada ah sidoo kalena waxay u raacinayaan in dagaal walba oo dhacaya ay ayaga ku shartamayeenba ugu dambeyntiina ayaga markii u soo jeediyeen inuu la shaqeeyo ayaga Terry wuxuu bilaabay inuu ka diido dalabkooda si kastaba ha ahaatee Terry wuu ku qasbanaanayaa inuu aqbalo dalabkooda kadib markii ay soo hordhigeen baa meedadka ragga hadda ka hor ay dileen labadoodana waxay ku shartamayaan in Terry loo keenayo maxabuus xabsi kale ku xiran kaasoona dhab ahaantii ahaa mid aad looga baqo Terry markuu qolka ku soo laabtay saaxiibkiisa bonusna uu la wadaagay arinta labadooda waxay bilaabeen inay kiciyaan ba dhammaan maxabiista kale ee nala wadaagaanba waxa ay sameynayaan maamulaha xabsiga iyo sidoo kale sarkaalkii Harvey lagu magacaabay Terry intaa kadib wuxuu la kulmay qareenadii u doodaysay isagana wuxuu bilaabay inuu la wadaago dhammaan cadeymaha waxa xabsiga ka socda intaas kadibna xabsiga waxaa la keenayaa ninkii Terry la dagaali lahaa maamulaha xabsigana wuu ka naxayaa kadib markii uu ninkan arkay awooddiisa si kastaba ahaatee ninkii wata dagaalyahankan ay ku heshiinayaan inay dhigtaanba lacag $100,000
muqaalka xigana waxaan arkayna iyadoo dagaalka uu bilaabanayo Terry isla markii baa boodadii daroogada ahayd ayuu indhaha uga shawayaa si markaana ninkan la dagaalayay uusan waxba u arkin inta kadibna wuxuu bilaabay inuu ka faa'iideysto inta uu dagaalka ku jirayna markale wuxuu soo xasuusanay gabadhiisa yareed ee jirneed isla markaana Terry wuxuu bilaabay in maxabiista kale uu kiciyo halkana dagaal baahsan ayaa ka bilaabanaya taanina waxay ka dhigaysaa in ninkii la dagaalay uu goobta ka baxsado nasiib wanaagna xabsiga waxaa imaanaya booliiska ayagoona marka ilaaladii halka jooga tooganaya danka kalena maamulaha xabsiga isagoo isku dayay inuu baxsado si lama filaan ah Terry ayaa ka hor imaanaya isagana wuu ku cilbaxaya sidoo kalena saaxiibkiisa Bonis ayaa gadaal uga imaanaya isagoona caabanaya maamulaha xabsigana markuu isku dayay inuu biskoolad u adeegsado si lama filaan ah booliiska ayaa halka ku xiraya isaga ugu dambeyntiina halkaas ayaa lagu xiraya maamulaha xabsiga iyo dadkii la shaqeynayay intaas kadibna Terry qareenada u doodaysa waxay u sheegaysaa qaabkii ay ku badbaadisaba iyo sidoo kale qaabkii ay muuqaalka ugu gudbisay booliiska dhacdadan ugu dambeyntii Terry wuxuu helayaa cafis dhammaystiran xabsiga ayaana laga sii soo deynayaa xorriyadiisa ayuuna dib u helayaa iyadoona sidoo kale gabadhiisa caafimaadkeeda ee dowladda ballanqaadayso intaas kadibna Terry wuxuu bilaabay in saaxiibkiisa Bonis uu mahadceliyo isagana wuxuu u sheegayay inuusan marna ilaawi doonin caabinaadiisa Terry wuxuu bilaabay inuu macsalaamiyo dhammaan maxaabiista ayagoona si farxad leh ku macsalaameynayaa ugu dambeyntiina Terry muddo dheer kadib gabadhiisa ayuu la kulmayaa muuqaalka ugu dambeeyana waxaan arkaynaa ninkii maamulaya xabsigan oo isaga xabsi la geliyay isagoona markan maskaxdiisa isbedeshay maadaama uu aamini la yahayba waxa ku dhacay ugu dambeyntiina halkaas ayuu ku dhammaanayaa filimkeena haddaba si ku soo gaara muuqaalada noocan oo kale subscribe sidoo kale gambalka furo si aad mar walba noqoto daawadaha ugu horeeya sidoo kale like saar muuqaalka wax badan inaga caawinaysa mahadsanid.